والسلام على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. الله يبارك ما ادلي مركه وري رمتي وحن ما ادي ادقو ورحسن هاي اما ادقو ما نقينا تيق بحيه هلكا يعني هولاند سو مرسي تيق ظني هيدا يعني في ان جي يكير يو هيدا كاشدين مشروع الدم ذاك رمتي ودوان بلامي ومدو صنع خير سعودي رمتي وكارهان lagu tijaabinayo arinta disaasterka ama maareynta afooyinka dabiiciga lagu tijaabinayo labada degmo ee horeysay dalka degmada Hargeysa iyo degmada Burco in maanta arkan ka gudoono laba booydood oo kamida in lagu taakulay dadka maartay abaar saameysay ee bidaamis kale ruuxayo runtii aad iyo aad hay'adda Algasal iyo dhammaan cid ka soo shaqeysay iyo laba maayir oo runtii iyagu dhawdo qayb weyn ka qaatay dhamaantood baad iyo aad ugu bogaadinayaa dad waxaan ugu oday reer weyn ducan baa uma saarane faafayntii mashruuca asaga aad baa madaxdi goorisa ayaa faafaysay waxaan ugu ducaynayaa dhamaantood inay hawshaasi halka si wadaan dowladaha laba dowlado degmeel la siiyo hawshana in daryeel wanaagsan u sameeyaan waxa aan ku wareejinayna maanta in daryeel wanaagsan u sameeyaan laba waqti walba way jirtaa arinta kolaha barbay aynu ka shaqeynaa oo dadka albiyaha loogu dhaamin kolka barwaaqadana in dheereynta magaalooyinka iyo maartay ay ka shaqeeyaan waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin ka hortaga maartay ama u diyaargarowga maarayn aafooyinka dabiiciga in dhir badan laga sameeyo magaalooyinka laga sameeyo in maartay maxay ahaayeen kolka dhibaato jirtana dadka la waraabiyo marka runtii waxaa ku booranaya labada degmo runtii laba maayir waxay garab joogeen maayirkii degmada Burco maayirkii hawl ku maqan isaga gudoomi doona labada degmo runtii iyaguna waxa ku dhiirinayaa in hawshaasi inay wax ku faraadeegaan dahantada mugale ee loo dhiibo maanta lagu soo wareejiyo qodobada mashruuca wadana waxaan ka rajaynayo sida inta ayan ka badan ay keenaan mashruucuna sida loogu talagalay insha allah inuu socoto sida gudoomiye Faysal sheegana dhibaatooyinka dhacayana in walba halkiisa xilka iyo mas-uuliyadda ku qaado dowladda hoose naayo dowladda dhexnahay oo waxay noo saaran marka dabka ugu dhiis dhawaan waxay ka mid tahay maaraynta waa afooyinka dabiiciga waxyaabaha degdegga yimaada qayb bay ka qaadeen qudhudu oo ku baxtiinta iyo biyo dhaaminta waxay kabayaan qaybtii dabdamiska iyo ugu daljirina qaybtii dabdamiska kabayaan biyo dhaaminayaan shaqooyin fara badan oo degmadu baahantay ayay runtii qabanayaan aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhammaan cid kasoo kasoo shaqeysa hawshani. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed